السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلهم وعنا وراكسين داود يا شيء إذا نجعلنا هاي كحرين برنامج كهلا بورك هيرجلي برنامج كتدوب هذا البوحة كل سعوتا شاشة دي ستار تي في حرن تسيكو بادي مقالة ده هرقيسة وحني إني لسعوت تيسة أنا جوا اسمع عبد الكريم أحمد اسمي دلعك وحني دي كسر دوينة يا مرتدة تدوبات كنا ندين كوها هاي برنامج كه رضوان إيد هلولة وحاكم دي هاي أبوانا ده كحرين شاشة دي ستار تي في يولي برنامج كهلا بورك هيرجلي kusoo dhawo walaal barnaamijka hala burki hirgalay wendo walaal aad iyo aad baad u mahadsantahay inta aynaan gudagelin barnaamijkeena hal su'aal baan ku weydiin lahaa maxaa kugu dhaliyay hal abuurnimadaada waa su'aal wanaagsan horta in hal abuurnimadii waxa maasadii horta suugaantii wax dhalinaya kulba hadba wixii cusub ee aragtid ayaa kugu dhalinaya hadaa kulba hal abuurki waayuhu la jaanqaaday moogtay marka aad ugu day waxa jirta qof uu ilaahay iskaga abuuray oono hidraac iyo aanu hawlkeentayna ku noqon ilaahay ku abuuro iyo qof waxa jirada kulli toole hidraaco deer abtiyaashii iyo adeeradii iyo aabihii oo kaliya ay gabi jireen laakiin anuu runtii taydu waa wax weyn hidraac baan anigu idhaahdaa iyo abtiyaashii way gabi jireen waa tay gabigaagii koobaad ee aad tirisay Ridwaano ma xasuusataa ha waan xasuustaa iyo kulli toole hees baa hidu waxan ka qaadi jiray iskuulka 16 June ay ka qaadi jiray iskuulka farabada kulli toole waan ka qaaday waqtigii oo waxna qaadi jirtay wasaaradda waxbarashada erayada gabigaasi wax ma ka xasuusataa ha waxay ahayd in dadkan wada qulqulayay ku qaxay qurbeeyay quxuntiga isqorayay naftoodiina qudhsaday ahay ah maskaxda laga baarubayay qurbaan qalaaday ku qufulan dadkaygee qasnadii qalbiga iyo qulubtoodii baa maqan ahay ah maskaxda laga baarubayay marka eriyada inta sameeyay baan laxankii heesta hore ka soo qaatay ahay ah maskaxda laga baarubayay kulli toore heesa kale ugu horreeyay kulli wuu jiraa laakiin taas baa xusuustaydu weli ku sii jirtay waan gartay gabayga ugu horeeya amba maansada ugu horeeya aan soo qabanayno wuxuu noqon doonaa sidatan maansada ciilan waqti maad samaysay ciilan horta waxay ka warramaysaa waxayna soo baxday horta 2017kii ay soo baxday waxayna ka warramaysaa inaan guursatay nin cadaana ninkii cadaanka waxa dhacday tee imaka hadii aad guursatid nin Soomaaliya oo caruurtii kaala baxsadood weydid wax laga yaabo inay dadkiisii soo heshid iyo tolkii iyo dacid garanaysay la waayay mise sidee la waayay hebele laakiin hadaba ninkii cadaanka ah la waa waxa weeyaan waa John de John Melis Melo si dhaafiye ma jirto marka inantii meelow si dhaafsi way weeydii caruurteediina oo ka qaatay marka waxay caashaqday ninka cadaanka waxay silicone awl awlanay madmadood iyaga maxaad ku fari malaha ninka cadaanka ayaa baad malaha ayaa ka sharaf badan ba inantii adigu ninka cadaanka way guursatay waxa dhacday in caruurtii kala baxsaday oo caruurtii de adduunka la galay oo meel ugu hagaagtay garan weeyday imakana de kulli toole waxa imakana waxaaba soo batay hablo badan oo Soomaaliyeed inay guursadaan niman cadaana iyo qaar wax arkaysa sawiraan la galay ninkii cadaanka ahaa ninkan haday sawirka la galay sawaba gal wax sharaf uga soo kordhiyay ma jirtay de cadaan baan sawir la galay arrin ma hay moogtay marka hadaba qisadaasi inantiiba marka maansadan hadlaysa oo hablihii kale taayada ku dhacday seena hablihii kale ugu dhicin ayay leedahay daaniga halka galay de hablihiiba uga digaysa marka yenan sharaxaad ayaan waxba ku sii raagina maansadan ciilan waxay ku bilaabmaysaa wadaad cimri joogay baa ku yidhi curadkii u dhalay ciyaar guur kuma dhismee cilmiyo aqli buu rabaa caqiide san buu rabaa calool isku xaadhaniyo cis iyo sharaf buu rabaa cishqiyo muxuu buu rabaa calafkuna waa mid qoran cakuya hablaha kocow ka carar intii aan lahaa kuwaan ceesh wada cuniyo kuwaa cawl cawlane sidii culaygii madow anaa ceel dheer ku dhacay oo waa soomaalida inta islahayd ka cararooday nin cadeena guurso anaa ceel dheer ku dhacay anaa ciil ooyayo sidii ciyowgii cawdee ka jooga ceeblaay ka joog cakuya hablaha kocow cadaankadu heelantiin intaan la caweelahaa anaa carafkay lusho cusiyey nimaan aqoon sidii loo calashan laa cakuya hablaha kocow anaa caashaqay cawaan shisheeye anaa calmaday cakuya hablaha kocow cadaankadu heelantiin anuu calafigu daro intaa ciil ooyaye ka joog ceeblay ka joog coomaadiga cakuya hablaha kocow raggaa dhammi caashaqdeen anay ibadeen cidlo anaa cisigay gade
كتوك عبلاي كتوك عكويا هبلها كعو عدكيغا كوي كغواي كوي عانا هايغا دامي عالوشا كوان كسيدي عكويا انيغان اقون عقا هميلاي ديغان عكويا هبلها كعو انا عيركا عرور عسيس مو يا هبلو انا عدي اي مغنين عكويا هبلها كعو عدان كدو هيلنتين انا عاو كولاقم او انا عيب كلا كل ما علمي عشري قبرتو قيان كينا علمدا انا عشر نول فرحينه هبلها عردين كيكو هبلها عربتي چنتو هبلها نين عصور دنتيو عدانو المين ايو هبلها قورو عيلانو كواد عسومنتين كواد عوضو ديكتين كواد لعوينيسان علمي الدين كومردقمان عدو دانا لميقان هبلها عردين كيكو هبلها عربتي چنتو هبلها نين عصور دنتيو عدانو المين ايو هبلها قورو عيلانو عروس وحالاقا ديكتا عقا هميشو ديقيو عودكي ساني ما تقان دينينا تقرر سيد بالمعنو لقورسة ده هبلها عردين كيكو هبلها عربتي چنتو هبلها نين عصور دنتيو عدانو المين ايو هبلها قورو عيلانو ادير لعيارة ايو عرورتي او ويل او حلاده هاي ديمكا اوو لقران ايو او ادير لقران ايو او حلاقيا بانيكين هدو دونو الين قالوا وي ويسك اسمه ويسك ويسك ورشة تاون لأنه ويسك خلبة مال بيكو عرطة واحد لقيا بعده طالع إنه مال سكعة دشيني كاني أونو أبي هنا جرينين هوي دينا جرينين مركا عرورتا ده واحد لا هذا هاي أو يا أبتي يا ده واحد خلبة أو يا أديريو ويالته أكو يا هبلها كعو كوي إلا ذا إبضي عرورتا يدينا جذي أنا وعلول تلعيو عسان كدلالة يو عدين كوجاي هذي أكو يا هبلها كعو أنا عقوبة قرتي هدان بريجي عوي الرول هيري لا ميان عيلوي لا هدان دي بريجي أضياشي يدت كيد وحجرت كايلة تري هدان يلا ميان عيلوي هدان تلذي عدون عندك كويلة لا ميان عبلنا هدير هدي بريجي عوي عدي ذو يقول سلنيد أكو يقبل ما نقدان كعيلة ندو يدي أنا دو موضع عذر هدان بريجي عوي هدان أغلي يلا لا كتشوك عبلي لا ميان عيد بيري له ما صدع إلا هكذا سكرنا ما نسا وهو حلا ذهدي هدم برجي إلى هاد تروين كي يو وحي بي ليس وشيدي تعلمي كم من علويه مي فافتن من العلويه أنت وح كور قبل نما نقدنا وتعرت لك حاجة رضوان مركات قبيه ذا سميني سيد أما ما نسوين كاد عروني سيد حال النوعية دار أنت قبيه ذا قار مركات سميني سيد هرتا لبضع مركي حالد وحوي هرت هرتا حالد ذا الدرامي وحوي مركات وحي سميني سيد marka wixii kugu dhashaanayd amba directed ka sameysid habu dhac qaab kadu akhriyeysid marka de wixii dhameystirtid ee akhriyeysid unba dareemisay de runtii horta de qof ilaan wixii ilaan ma ka imka anigu inantii oo hadlaysa qaabkeegi baan inta oo hadlaya marka inantii deeri murugaysan ba ku hadlaysa marka waan qaabkeegi murugadi waan adu tirsan marka sida weeyaan ee waan gartay maansada labaad aan soo qabto ee waxa weey dulmar maansada dulmar qab noocyada tirsay baliyadana horta maansadan dulmar waxay ka warramaysaa dumarka dumarka hadaba kaalintii kaga jiray nolosha iyo qoyska ay ka warramaysaa waxayna maansadan ku timid ninaan waqtiyada kamid meel ka wada shaqeyn jirnay ayaaba waxa dhacday ninkaasi wuxuu ahaa nin iska heer bulwa nin daaniga uu daadeeyay malaha sanadum malahayga weynay adigu nin daadeeyda suha oo bulwad iska jiidatay meel baan markaa ka wada shaqeyn jirnay waxa dhacday habeenkii oo dhan sidoo u dayaamayo u mirqaamayo ayu tahabeen ba meel waagu yar bariya marka shaqaalaha waxay ku dhahdaan war waraabo waraabo halku waagu kugu bariya aroorti marka de meesha shaqada la isku yimaado gaadiga aanu meesha shaqada ugu raacnaa maalin ba meel bu ka soo raaci jiray markaas ku dhahaan maatan ma halkan waagu kugu bariya war maatan waraabo ma halkan waagu kugu bariya aroor bal la dhahdaa meel xagaas ka soo lugeeyo magacale oo fog oo ka fog magaalada oo magaalada adigu duleedkeega marka maalin ba de ninka ay lahaayeen wuxuu aha halku waraabo waagu kugu bariya ay maansada ku timid ninkii wuxuu sidii ahaadeba u guursaday ninkii wuxuu noqday ninka shaqaalaha ugu quruxda badan ninka shaqaalaha ugu quruxda badan tii dhalaalkiisa halkaas ka saarkay halkaas laga soo arkay marka halka waxaan ku ogaaday inuu dumarku ragga qurxiyaan iyo wasi horeba loo yidhi dumar baraga isdhaafshay marka maansadu halka ku timid ee qisada ku timid horta ee dhabtii waa sheekada inkastoo sheekooyin kale badan jiraan oo aan ka gayoonin laakiin sheekadaasina horta maanta u soo qaadanay waqtigeena dukaan la toolay inagu waqtiga ka faa'iideysanay marka maansada aan dhex galo
maasadu markaa maasada dulmar waxa ku bilaabmaysa dood waliba dulucdeed gudin waliba daabkii turbaan wali dayaankii ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin daar lama dhisteeno dugsi looma hoydeen ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin duuyo lama dhaqdeeno doobi looma qaateen ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin deeqsiyo nin liitiyo dirac lama dhaleeno doqon looma heeseen ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin ubad lama dihdeeno degta laguma qaadeen ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin jacayl lama dareemeen ilin looma daasheen oo haddii aanu dumarba jirin maxaa la jeclaan wax la jeclaaday ilin ma jireen ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin dalool maad gufayseen kaa hayaan dabayluhu ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin nolosheenna dalab iyo diri lagama waayeen ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin dib jirbaad ahaan layd dibadaha u hoydee dumarkaa docdoodiyo daaradood ku gamaadaa ragga dunida joogow geesi aan la daginiyo dumarkaad ku tahay diric ragga dunida joogow dumarkaad darwiishiyo aad ku tahay nin darajare ragga dunida joogow dumar waa muraayade ha ku dayin wax maankiyo damiirkooda dhaawaca ragga dunida joogow derbi aan dumayniyo waa dowlad dumarkuye hadda filin wanaagiyo darajada ay leeyihiin ragga dunida joogow dowlad weeye hooyadu ubadkee dar yeeshee hadduu mowdku uu dilo gurigeediibaa duma ubadkii ay dihataa midba daan la geeya oo inaad aragteen mooyaane haddii hooyadu dhimato waxaa laga yaabaa inuu reerkaasi dumo oo caruurtii mid abtigii gaxaysta mid adeerkii gaxaysta mid eedadii gaxaysato mid habeertii gaxaysato reerkiiba saa ku dumo laakiin hadduu aabuhu reerka ka buuxo aabuhu dhinto waxaa laga yaabaa inuu reerkaasi sii jiro weligiiba oy hooyadu caruurtii isku haysoona caruurta midna aanu meel ka tegin middel ilaahay dee waxaan ku yidhi ushaqo taga mooyaane ragga dunida joogow dumarkeennu dahab iyo dun xariiro weeyaan xidigtii dagaariyo dayax weeyii nuur badan damar weeyii la harsado dugsi weeyii dhaxantiyo kaa cisho dabaylaha ragga dunida joogow dumarkeennu waa dumar diin iyo xishood badan damqashiyo dulqaad badan dardar iyo dadaal badan dirashiyo tilmaan badan karti iyo daryeel badan ragga dunida joogow dumarkeennu waa dumar waayaha ku doorshiyo kugu jecel duruufaha ragga dunida joogow dumarkeennu waa dumar dada waaxyahoodo aan dibadda soo dhigin dee halkaa ku arki maysid ina soomaaliyadoo dee suuqa magaalada Hargeysa bartankiisa iyadoo shaadh iyo surwaal xidhan iyadoo maraysa dee ku arki maysid ragga dunida joogow guri dumar ka maqan yahay udug iyo dugsoon ma leh iyo qurux la daawado ragga dunida joogow guri dumar ka maqan yahay waa duna cadceediyo aanu dayaxu soo bixin ragga dunida joogow guri dumar ka maqan yahay waa duni dadkii iyo dugaaggii ka haajiray ragga dunida joogow guri dumar ka maqan yahay waa dowlad calan iyo dastuur lagu dhaqmaayiyo aan lahayn wax daafaca ragga dunida joogow guri dumar ka maqan yahay dambas iyo xashiishba ka buuxsama docdiise ilaan dumar la'aantii daarad guri ma nuurteen dumarow la'aantiin toox soo rogmanayiyo raggii moosi waa daad dumarow la'aantiin raggii mara dilaacdiyo haandaloosha toli waa ragga dunida joogow doc kastoo la eegaba nolosheennu waa dumar ragga dunida joogow ammaantoodu waa daw darmadoodu waa nabad deymadoodu waa dawo naxli mala dabuubtood daryeelkoodu waa faral abaalkoodu waa deyn hadduu dadku iibu yahay walee dumar lama jareen hadduu dhulka doo qurxiyo cirkana dayaxaa sariyo daruuruhu qurux u yihiin raggana dumarkaa qurxiya hadday kaa duwaan indhuhu dalluun iyo dabin qarsoon raggana dumarkaa hago ka weecshaalkuu debyaal dhankay dumarkaa xigaan dabayl kama soo dhacdee derbiyo dayr weeye adag dibnaha naas hooyo jaqay dibnaha dambarkoodii dhammay hadday leeyihiin damiir walee dumar may dureen caydoodana may darseen isla dibnihii hadday dibnahani leeyihiin dee damiir ku odhanaya arnaaskan waa kii aad jaqdeed caanaha ka cabteed ku soo kortay dee mabay caayeen hooyada damiin iyo ruux hurdow haween wayna daadaxsheen horaadkay nagu duween dushooday nagu sideen dadaal bay nagu korsheen duruus bay noo dhigeen dharkay noo daahirsheen
dabti doonista ayaday dantooda u beelashin dunida dumar baa hago dhulkooda mabay kacaan dadko hurdabay kacaan diigoon ciyin bay kacaan dabiyo olol bay shidaan waxay daaraan iftiin dhulkooda ma nuuriye allow dumar oo dhan dhowr oo waxaad arkaysaa salaada hore intaanu ragba kicin dumar daaradaha iyo guryo hortooda xaadhaya oo u adeegayo caruurtii wax u karinayo xilliga dabshidaya dunida waxa duul ku nool haween baa wada diide allow dumar oo dhan dhowr allow daranyada ka dhowr allow dabin loo dhigiyo allow diihaal ka dhowr allow nin dagaala iyo hacuu calafa ugu darin allow dib jiriyo ka dhowr nin daayaca oon danayn allow wuxuu daran ka dhowr balaayo allow ka deyr allow doonistood rumee allow dabcood dhabee dabkaa jahannama allow allow diirkood ka dha allow diirkood ka dhowr allow dembigooda dhaaf allow ugu deeq jannada maasadii dulmarna halkaasi ku dhammaanaysa waan gartay intii aad abwaanimada kusoo dhex jirtay muddeyntee la eg bahayd horta 2009kii bay iigu horreysay waxaan sameeyey iyo masharxaan soo istaagaba dee sidii un baanan u wadaa waan gartay intaa ilaa 2009kii intii aad ku jirtay waqtigaad imika toban sano waqtigaad ku jirtay maxaan ku dhahdaayey abwaanimada qof ku garab istaagay amba ku caawiyey ma jiraa tii horta ninkaagu aan ka horta dadkoo dhan buu ilaahay u diray waxa weeyaan waa wax iska rabaaniyo ilaahay baa dadkoo dhan u diro horta cid ku soo hor istaagaysa mana qof waliba wax inuu kula qabto u doonayaa kumaansooyinka haduuba kumaansooyinkaaga suuqa dee waxaan ku yidhi dadka u wada dira oo dadka gaarsiiya mid waraaqaha waxaan ku yidhi kuu soo daabaca mid kombyuutarkiisa intuu idhaa waa arkeenaa ninkaa qorta isaguna waxaan ku yidhi kuu keena dee horta dad fara badan oo horta qaar xaflad iyo qaar bandhig noo qabta dee dad fara badan way jiraan waan gartay maasada kale aan soo qabanaya waxa weeyaan dhallaan hooyo jeel dhigay maasadan dhallaan hooyo jeel dhigay waxay ka warramaysaa imika kolley toole dad fara badan waxay soonaysaa ilmaha yar siduu hooyadii jeelka u dhigay sideebuu hooyada u xidhay ilma yaroo dee hooyadii dhashay waa lawa dhallaan hooyo jeel dhigay dad fara badan horta su-aashaasi isweydiinaya waxa weeyaan waa wax imika maanta soo ku badan magaalada ama dad dhallinyarteena ay u badan tahay dhallinyartiina dee runtii horta iskuma jirto in wanaagsan iyo in xunba way leedahay marka maansadan waxay ka warramaysaa wiil hooyadii oo ugu maqan bariiskiisii isaguna iyadoo dheeftiisii ugu maqan isaguna dhibaatadeedii dhibaato ugu maqan imika isagii dhibaatuu soo geysanaya ama dadkiibuu soo baadhanaya ama dadkiibuu soo dhacaya ama qofuu soo dhaawacaya iyo dagaalada iyo kuraydaasuu raacaya hooyadiiyo markuu dhibaato soo geystana u dhuumanaya hooyadiiyo bariiskii dul fadhida waxaan ku dhi dee ha usoo shaqaynaysa isagiyo bacadka u fadhida ama dhaxanta ayaabay askartii dul tegayaan dee way soo xidhayaan dee markaa wuxuu noqday dhallaan hooyo jeel dhigay markaa maansadu waxay ka warramaysaa inankaa ayay markaa ayaabay la hadlaysaa maansadu markaa maansada waxay ku bilaabmaysaa maansadu waxa aan la dhaygagee dhafoorada la haystaa dhacday yaab la weeyoo dhimirkay wax yeeshee bulshadaa dhammaysee duhur dheela lowdee ka halowday dhabbaday dhaayihiinnu ma arkeen dhegihiinnu ma maqleen dhallaan hooyo jeel dhigay dhallaan hooyo ciil biday ummaddii dhallaan dhibay dhacdadaa la yaab kale dhowo welan ka qaadaye dugsiyadanba lagu dhigay ma dhugteen ma dhaadeen ma dhuuxeen ma dheegteen afartaasi dheegow murti dhabaqday ma ahee maanso weeye dhaxalgala toban bili ka dhiman tahay markaa waxay ka soo warramaysaa ilaa markii uurka dee waxaan ku yidhi caloosha intuu ku jiray ilaa intuu soo barbaariyey dee gacantaa lagu sahayay ayay markaa ka warramaysaa toban bili ka dhiman tahay uurkaad dhex jiifto dheefaad ka helayso muddo dheer ku noolayd dharaartii aad dalateed oydeed dhawaaqdeed soo dhaaftay uurkana dhidar maalmaqaday iyo kuumay dhigin dugaag daran dhul cidloo bannaan iyo meel dadi ka dheer yahay kaagamay dhaqaaqine way ku soo dhoweyso dhinaceega midig bay ku dhigtay ku seexisay dhabta kuugu heesto dhaydii horaadkeed ku dhansiisay dhowr jeer oo dee qof waliba markuu dhashay hooyadii intay saada u dhashaba kamay cararo albaabka kamay boodin xayawaan iyo wax cuna iyo dee meel cidlaana kamay dhaqaaqin intay dee soo qaaday markiiba isla saada u dhashaba dee horaadkii jaqsiinaysa ayuu dee dhuunigii iyo ay soo dhoweynaysaa ilmihii yaraa markuu saa u dhashana dee magac baa loo bixinayaa caku dhalashadaadii dhamma kuugu yeedho
ku xidhay dhar iyo shaal iyadoo aan dhaashanin ku subagtay dhabannada dhamaluugu yeedhiyow imisay dhabteediyo kugu qaaday dhabarko dhinaceeda kugu siday imisaanay dhuuniga iyadoon dhadhamin weli aad daragtay keliga dhaxantiiyo dabaylaha imisaa dankoodiyo dhinacooda marayso dhamacaad kulaashiyo ku ahayd dimbiildaba imisaanu dheeliyo dhuuxaagu qabo warag imisaad hurdada dheer keligaa dhagtiriyo dhacdiidu seexatay hooyadaana dhaxanta sidii ay u dhararnayd u ku dhaafay leylkii adigoo dhareer badan imisay dhalaaliyo dhaban soo wudhwidhayiyo ku yeeshay dheeraad imisay ku dhowrtay qayrkaa ku dhaafisay imisay dhul hoosiyo kaa qaaday dhagaxo dhinaceeda kugu siday imisay dhibaatiyo kaa dhowrtay hadimiyo hadal adi ku dhaawaca imisay tacliin dhigo kugu dhiiri geliso aana dugan warkeedii xoolo kuu dhaqmaayiyo aabbahaana dhaxaliyo hanti kaaga muu dhiman dhawaaqaan sarayniyo imisay dhawaaq dheer dhegta kuugu sheegto aana dugan warkeedii da waxay ku leedahay aabbaha markii uu dhintay hanti aad dee adigu aad ku noolaatid oo aad dee waxaan ku yidhi dee aad magaalada dee saa ugu dhex martid dee aabbaha kaaga muu dhiman ee waxay leedahay wax dhigo oo dee adigu shaqayso dhexda howl xidho oo waa tano ilaa tacliintiiba ku dhiiri gelinaysa ayo waa kan bishii cunaya meelaha la fadhiisanaya jaad siisanaya marka hadal dheer oo dadku maqlayaan iyo hadal gaabanba dhigtay ugu sheegtay waxay isleedahay maryaanay dadku maqlin dhididkaaga maalo dhexda howl xidho oo ha isdhiganin wiilyahow dhawaaqaan sarayniyo imisay dhawaaq dheer dhegta kuugu sheegto aana dugan warkeedii dhaqaalena kolay tahay dhitadii la urushiyo hantidii aad dhigataa dharaaraha adkaadiyo jiilaal ku dhaafshe imisay wuxuun dhigo kugu dhiiri geliso aana dugan warkeedii in yar dhoohanow dhugo dharaartii kulaylkiyo dhamacdaa cadceeday adig kuu dhex joogtaa dhaqso uba carowdee gabaldhaca cadceeddana dhaxantiiyo dabaylaha dhabankeeda luulkiyo dhabarkay u dhigaysaa dhexda waxay u xidhatiyo dhibta waxay u maraysaa dheelkana u joogtaa dhididkana u qubaysaa yo dhashaadu diifiyo gaajada la dhuubnaan yo dhashaadu dib u dhicin yuu dhaafin qayrkood oo waxay intaasoo dhan u dadaalaysaa yo dhaxantaa u joogtaa yo cadceeddaa u joogtaa yo dhashaadu de inuun bal gaajiyay dareemin inuu yuu qayrkood dhaafin uunu ka qurux badnaanin washaadhka qurux badan aanu xidhanay dee kolba kay xidhanayaan ka lacagta leh ay u xidhaysaa bulshadaa dhammaysaay ninka ay dhibtaa iyo dhamacdaa u maraysaa waana kama dhegaysto ma dhugto ma dhuuxe cidluu kaga dhaqaaqaa dhagax kama hor qaado uma dhiiba shay qura bulshadaa dee ninka dhan ay dhibtaa u maraysaaba waanaba kama dhegaysto iska dhaafa adda ku tara waa rebelow koobkaa i soo dhib male bulshadaa dhammaysaay wiilka ay dhibtaa iyo dhamacdaa u maraysaa dhabaduu istaagaa dadka dheelmanaayuu dhufays ugu jiraayo dhixirkooda baadha aadmiguu dhacaayo dhaawac buu u geystaa dhaqaaluu ka qaadaa marka uu dhib geystee dhuuntee dhaqaaqana dhib wixii u geystaa kama dheero hooye dhinaceedii taalla dhacday yaablo weeye talo dhowr miyay noqon hooyadii haddaba ma waxay noqonaysaa haddaba ma shan iyo ma dhowr qof dee ma noqon kartee moogta haddaba hooyadii majeelkiibay ku jiri ma isagii iyo caruurtii kale haddaba dhuunigii u karin ma dharkiibay u maydhi ma dadkii uu soo dhaawacay dee dheymahoogii bixin oo dhakhtarka geyin ma maalkii u dhacay iyo waxyaabihiibay soo bixin ma dee hooyadii waxaa meesha imanaysa inay howlo fara badan kusoo ay la soo fool yeeshaan dhacday yaablo weeye talo dhowr miyay noqon ma dabkay dhardhaariyo terigii u saartaa ma dharkuu xinaabay ka dhaqdaa hareedkii ma dhaydii cunlaydiyo dhuunigiisay doontaa ma dadkuu dhibaatiyo dhaawaca gaadhsiiyey dhakhtarada la aadaa ma maalkii u dhacaybay dhaqsa ay u bixisaa ma jeelkay dhex jiiftaa dhinacay u roortaa tala waa ka dhacantee bulshadaa dhammaysaay wiilka ay dhibtaa iyo
ويلكي دبتا ايو سو مريي دمعدا اي جيلكا سو دغاي حتى وانكي انتا سو دن اي جيلكا حتى اي اسغا ديرتي سو غشاي اي اسغا ديرتي عاد او تاغنيد دحانته او تاغنيد ايا هدي او هبن دخينين و هويو وا بيره هدي او هبن دخو waxay soodanaysaa amuur talo maxaa helay kuu tuma ka noqoto albaabka hor fadhiisan soo shanqadhi dhigaysan sa waxa soodanaysaa balniyo ina meelaha lagu dilay inaan kaaga hada waanki dhibaato soo dhan soo geystay ay soodanaysaa balniyo ina kaaga meelaha lagu dilay bal dhigayso habeen oo dhan isagii hadana ay ku dhululaysay ilaa uu guriga soo galo soo hoydo dhulka gamay ma soo dhulka dhinac ma saarayso bulshada dhamaaysay ha ee jeelka soo dhigay hadii uu habeen dhaxo ma dhakoosho hurdado dhulka ma dhulka dhinac ma saarte isagay ku dhalasha bulshada dhamaaysay dhibta waxa ka sii daran dhimbiil iyo dabkeediyo dhamaacdana ka sii kulul haweenkii dhex joogta cayd iyo dhaliishiyo dhawaaqay yiraahdan oo haweenki maxay ka oranayaan haweenkan ay de meesha kala shaqaysay la joogta maxay de dadkeenu leen waa in iyagoon wixiiba aan iyagoon u fiirsan bay markaaba wax kale ay la soo boodaan moogtay markaa waxay haweenki de hooyadii waxay ku oranayaan waxaan u inankee inankaagu wixii inankeegu soo xado waa u karisaayo wii loogtay waxyaabahan u sameynayo oo markaaba hadal kala meeshii la keenay iyada ku dhiri geliso de waxyaabihii oo dhanba waxa kaga daran dumarkani hadaladan ay ku soo tuurayaan dhalinta koraysay waanadeedan dhuuxo wax ku qaata dhacdada dhalaan hooyo jeel dhigay halkaasay maansadii dhalaan hooyo jeel dhigay ku dhamaatay maansadan xataa waqti waqtiyada kamid ay intii BBC da ka baxday ragin ka sameeyay aya BBC dhigaystay mid ba galab iga soo horay hadda waa deen quraato kama sabin maasadan ay waa dhalinyar farabadan oo dekoli toro garanayo iyo qaar farabadan oo daadigu baad garanay sidoo kale qisadan oo ay dekoli toro hahay ay dhacayso sano kale ay sameeyay markaa uu iga soo horay markaas uu war BBC maatiga dhigaystay markaas aan ku wadi way wax ma ka faantay wax ma ka faantay markaas uu riimay wallahi horta adiga uma ku garanay hadda maasada dambe si ka hadlay maalintii dambe haddana radio hargeysa ka soo gashay isla kuu wax baadhanay baaniga tukaan ku jira xaafadaha ayay leen shoo yagu la sees tukaanka ku dhigsan ku dhageysanayaba qaaraniga ima garanayaan markaas ay raahdan wallahi ninkani inagu ina taageeyay baa ariyaha ma maqlisin waa ninkani inagu ina taageeyay markaan saa uga soo baxay mid ku yiri waar waa ninkan markaan ku yiri waar haye wax ma ku qaadateen markaas uu insha Allah waxaan ku qaadan doona marka dhalinyartii waa ka isagii is dhageysanaya in hadan is garanin marka ma sa dhalan hooyo jeel dhigay halkaas in ku soo googbay waa taayirdu waa tirada gabayadaada intay leegihiin aan boodtiro aan bacadadu kale ma haysaa horta waa su'aal fiican halabuurada ma turo kulli toro waxay ku xisaabtamaano ay aanba islaahdaan suugaantadu waa inay noqotay suugaan farabadan oo buugaag badan laga qoraa suugaantadu inay badato waxa ka qurux badan imaka laba buug hadii laga qoro iyo hadii hal buug shan buug hadii laga qoro iyo hadii hal buug laga qoro hal buug oo tayale hadii 10 maansi aad tirisid oo ina 10kaasi 10 tayal ahayn un bulshadii ka hadlayn haddii cirka ka hadashood wax la waxad ka hadlaysid buu xaqi noqdeen badhaa de maansadaadi suugaantada suugaan noqon mayso oo suugaan farabadan sameysid anuu runtii horta kuma dadaalay inaan suugaan farabadan sameeyo laakiin waxa ku dadaalaa inaan sameeyo suugaan tayale oo dadka ka hadlaysa oo ay dadku ila garanayaan oo lagu qaadan karo hay taaganay tahay taagan ama waxa bulshadii ku soo noqonaya inaan kaga waramo oo maasada aan ka dhigo maasa tayale oo aniga iga hadhade in doonayo laakiin maasa fara badan oo aan macna lahayn horta waxay la taayeenay macna sameeyni ee suugaantidu kale toro horta wadiga aqi tirada xataa ay weydiye marka dhinac laga eego horta ma yara marka dhinac laga eegana dema badna ha wili dhalinyaraan hay maasada ugu dambeysay barnaamijkeena darajay noqonaysa maasada darajo rudwaano qab noocyadu sameysay waqti maad sameysay se maxaa kugu dhaliyay maasadan inaad sameysid maasadan iyaduna maansadan waxay soo baxday isla 17kii waxay markaa maansadan ka waramaysa laba qisay horta taagan tahay iyo in hoga tusaaleena me waa saddex bay taagan tahay iyo in hoga tusaaleena markii hore maansadu waxay ka waramaysa suugaantii nabadda ka qayb qaadan jirtay ee waxaan ku wari diinta ka qayb qaadan jirtay ee wadaniyada ka qayb qaadan jirtay ee waxyaabaha de waxaan ku wari laga hadli jiray imaka waxa halka saanin de duruucdi haweenka ku xayisiinaya iyo dusuudiyo oranaya oo waxaan ku wari xayisiis ay baashay gashay oo niba waxa halka saa isku gabay dhalinta soo qaadaan bay ku xayisiinayaan maxay heeday suugaan suugaantii markaa qiimihi iyo wixii ay bariga taagneed
way ka tagaysaa oo waxa isku bedelaysaa qaab xayisiintii ee noqonaysaa hadda adigoo qof isagoo af Soomaali ku xayisiin karay af Soomaali isku hagaagsan ay suugaan soo qaadanay markaa suugaantii halkaan waxaan u arkay inay inuu qiimo dhac ku imanayo marka hadana halka ka sii socoto bulshadeenu wax noqotay bulsho isku wada dayata haddii ma taadigo in adigoo asmi haddii ma taa in aad halka mirto dar cas soo xidhtid ama gaari cas soo iibsatid ama aad shirkad furatid waxa laga yaabaa inta aad samaysid bayna laga daba qaato waxa la soo noqon ku dheef imaka inaad aragtay muyane nimba garoomada soo dajiyay garoomada in dooga hal nimba keenay fikrada magaalada Hargeysa ma taa wax noqoto wada garoomo dooga waxaad aragtay nimba duqbeen gawaarida yaraa raaxu soo dajiyay magaaladu wada duqaan yaa cisay noqotay nimba jaamacad furay magaaladu wada jaamacad bay noqotay waxaad hadana arkaysaa marka oday Xaaji Raabi noorin jiray bari diga dhoofiyay nin kala diga ka dabararay la fuu dhoofiyay la fii baa laga dabararay muurad buu dhoofiyay baa la yiri muuradi baa laga dabararay marka sawadagaasi xuri Soomaalidu waxna ma arkooto waxaad arkootana kuma deeso maanta hadaa halka taangi weyn dhigatid demid kala ku soo dhigana wax soo noo ku dheef hadda wax laga yaabaa dadkani hadii ay nin waliba fikirkiisa iyo qaabkiisa wax ugu soconayaan haduu isticmaali lahaa in dadku wada taajir lahayn qani wada noqon lahayn laakiin marka la isku wada daydo fikirkii la iska wada daba fikirku ninkeenay ay dadkii wada qaataan waxa noqonaysa marka ina meeshiin aanay dadkii ku dheefin xagga kalena waxay ka warramaysaa sida magacay ka muuqataba dadkii maanta wax wada doonin darajo qof waliba doonaya inuu darajo yeesho darajada hadaba waxa qurux badan qaab darajadii iyo wada loo mareeyay marka dad farabadan waxa arkaysa qalad ku deedeeya oo waxa arkaysa imka qofba wuxuu iska dhariil u soo sameynayaa dadba haddu doon iska dhariilayaayo sidii nin beri igu yiri inaan saaxiibnahay beri wuxuu igu yiri gudoomiyaha ba ninki gudoomiyaha baarlamaanka ayuu igu yiri waan soo feeriya oo maxaad u soo feerisa wuxuu igu yiri ninku waa gudoomiyihii baarlamaanka waana gudoomiyihii dhanaa ee muxuu ahaayay xisbiga waan soo feeriya oo maxaad ka faa'iideysaa markaas uu guri magac baan helayaa waxa lay oranaya waa ninkii soo feeray ninka oo jareedada lagu soo qoraya sidii ninkii buush bakabta ku tuuray day waxa ku dhigtiisa qaal uu noqotay garamaanta lagu soo qoray ee lagu soo qoraya wuri hadda waxa laga yaabaa inuu askarigu markuu saa u feeraba inuu askarta la socota haday doonaan ay ku taxaan boqori ay ku furaan marka qaab qaldan buu maray markasa marka waxa halka aan ka sameeyay ruwaad leeda magac iyo maal aan mid uun helo maasaad kulli toor waydaasina way soo socotay haduu la hadaa markan waqtigeeyay gaadno waan soo saari doona marka dadkaasay noqdeen dhinaca kalena way hoga tusaaleyno imaka inta 20 jir tahay waxaad qabsan weyday 60 jir ma ku helaysaa in imaka waxa jirta qof ayaad isbaranaysaa wax laga yaabaa qofka inaad barito qof ma jiraa aad istaqaanaan oo tiraahid qofkan maxaa ay baray nu maxaa barashadiisa ma qof aad iska qoomaysaa jiray moogta maasad markaa waxay ka waramaysaa waxyaabo saa u fara badan oo ka tusaaleena markaa maansadii been gudageli doona markaa maansada darajo waxa ku bilaabmaysaa diracina xuseenow maansadii dadneyde macna durugsanaa iyo mahadhiya duxleyde la daliishan jiray waa maansadii dagaalkiyo baajinaysa dirirte duqaydiya ahayd xeer dadku waa daliishado maansadii daruurtiyo dhoolda ay la moode duur xulkiya lahay talo maansadii dadneyde naxwe maansadii dihneyde naxwe iyo lahay duruc diracina xuseenow murtidii deelqaafkiyo laga dhowri jiray dalab maansadii difaaciyo dugsi dhaxanta celiyiyo danab iyo ahayd olol daawaha luxuuxdiyo duruucdii haweenkiyo dusuud lagu xayeysii dukaan sii kacaayiyo daawooyin dhacay iyo doktor lagu ammaanyo lagu qaaday duunyiyo wuxuu daanku galin cuno lagu dawarsay oo dhimay gabay iyo dirgeeraan oo waxaad arkaysaa nin doktora oo maansadii dhanayd lagu ammaanayo lagu xayeysiiyo farmasiigiisiyo yaa diracina xuseenow waa duni garaadkiyo uu guray damiirkii dadka kala xadayn jiray waa duni dadkaygii xaasidnimadan moode ila dhuux dadweynow dulucdiyo ijoedada nin baa waa dadaalo dibadaha u dhoofiyey diga geel u leeyahay mid kaloo ka daraniyo toqon baa dadaalo
شنو دوفشي دي عري لبدي نبو حدوفين واتكو اسك دبرر كودي لغو يلي دين بدن ونكي هوري دي جيل مركو راكي كانا دي عري بو كتبرري اسل لبدو دي بده مشي كومي ديفين كي دمبا لبدو دي بده دين بلغو سايش dirciin xuseeno waa dunida dadkaygi xasinimadan moode nimba waa dadaalo baahidi dalkiisiyo waxa maqan dareemo soo raray duruucdi dumarkeen xidhan la mid kale oo ka daran iyo duqanba dadaalo soo daji ismo oran tacsiya hagoogti dumarkeen u tabaye isna keen duruucdi soo degay daraate isku dayasho doox mare nin dardaarmi baydi oo nin baa wuxuu keenay intuu wuxuu tabay dumarkii waxa ka maqan wuxuu keenay duruucdii kii kale isma oran waa nin baa keenay duruucdii waxa maqan aduu bal waxan kale keenay kabihii iyo wixii la kabiil xidhinaya hagoogtii sare dumarkii tabayare isaguna wuxuu keenay duruucdii darato loo soo dijiyay oo de isku dayashadii ayay halkaas maraysay moogtay afarta daruure duruusta inuu dhiganiyo dulucdii ku soo noqo diracin xuseeno degalkaan ku noolahay dadkii darajo wada doon hooseyna wada diid dumarkuna docdii iyo daaradoodii soo dhaaf loo dibjir xiliya maal loo dayacdan iyo guri laysku dooxanaa talin dirir iyo colaa timid lagu waa dad iyo maal nin dagaal ku teliyo deeqi weyday nabadii in lagu dahaadhiyo waa geeri dawadii oo dee nin ay nabadii deeqi weyday de waxa deeqda wax weeye waa xabaaluunay moogtay diracin xuseenow daadaa kale ku dayato damacaan lahayn baan diirdiiri leeyahay bel inay dadaalaan oy dunida gaadhaan diracin xuseenow qof dadaalay lagu dayey tacliin durugsan ruuxliyo la doondoo qof daacada qof dabeecad liitiyo laga dood qof jaahila afartaa daruure duruusta inuu dhiganiyo dulucdii ku soo noqo qofku diiday ha u dudin wuxuu diiday baa jira inuu adig ku doone qofku diiday ha u dudin wuxuu diiday baa jira inuu adig ku doone waa duni isdiidane dadna aragtidaaday sida dahab u raajaan dadka qaarna muuqa ayaa diiqad geliye qofku doone ku ilow waxaa jira dad muuqaagaas waxaan ku uri diiqad gelinayo iyo dad waxaan ku uri dahab kugu raadinayo muuqaagu diiday ayaa jira dadkii baa kala duwan moogta waa duni isdiidane dad baad barashadoodii dib u qoomamaysaa duulna barashadoodaad sida dheef u doonta oo dadad baa silahda ayaa ku baran iyo ninkaas waa nin wanaagsan yaa iskiin bara qof qofna waxa islaanay maxaa ku baray kan yaa baro kaadhiga baro ardaygu markuu cusub yahay galaaska soo galo cid waliba way ixtiraantahay waxba loo wada dhiibaynad aragti mooyaane marka waxa soo yaa baro kaadhigood yaa duni kale ku geeya dad fara badan maad barateen moogtay marka qof qofna waxa soo yaa ku bara waa duni isdiidane dad baad barashadoodii dib u qoomamaysaa duulna barashadoodaad sida dheef u doonta waa duni isdiidane dadna guusha kula doon dadna guusha kuu diid waa duni isdiidane dad bay guushad gaadhaa dab la shiday sidiisii dunjigooda gubaysa oo qof qof baa guushaadaba ka soo horjeedo ay ku taa oo naftuba ay haysaayo cadho baktiyaba qof qofna waxaan kugu farxayaa marka waxaan ku uri guushaad iyo horumarkaaga iyo dadaalkaaga markuu arko inuu talooyin ku sii siiyo mooyaane dee waxba kaa dhimaayo qof qofna guusheeda dhibaysa moogta waa duni isdiidane dadna guushad gaadhay u dabaal degaanoy dhuuniga u daayaan waa duni isdiidane dadna dib u dhacaagay ku farxaan dul iyo hoos waa duni isdiidane waa duni isdiidan ha damac kama dhammaadee dumar ka dhowro ha u dirani weli ha u dirani noolow oo haddaad imaka hataan inaan aan caashaqsanahay aan u dirsado adigoo asmaan ku idhaa asmaan ordo inaan taa iga soo dhame waxa laga yaabaaba inaan dumar ka dhowro waxa laga yaabaaba dee adigu waa dumarka weligaa dee dumar nin dumar u dirtay dee horta waa sheeko cajiib oo beri bay ku dhacday moogtay laakiin sheeko dheer bay noqonaysaa laakiin mar kale ayaan ka warran afartaa daruure duruusta inuu dhiganiyo dulucdii ku soo noqo diracuna xuseenow dadka waxaad ku dayataa dadaadana ka raacdaa ruuxii dadaale damac iyo handheer wado waa dahab dulqaadkuye dadka waxaad la deristaa dadaadana ka raacdaa qof dabeecad loo degan diracina xuseenow aadmiga diilqaafiyo dalab lagama waaye dulqaad yalahaw samir
دمعها قف وحدوني دمع عليه وحكودنا كدارو تدكو كاجا عيان هديت كدار شدو حنا ذي كانوا كوتر هين إني دت كنا كاجا عيان دوقتي وموتة ودمع عقنا فوقي هاي دمعها قف وحدوني دمع عليه وحكودنا كدارو تدكو كاجا عيان ومرت دروذي روح كودر ناتري تن هدي كصابدو هكود ديجاني ناجرو وقت جيا ظروفه إني دون دل عيان رجع دوني ده شوغنا تدك دوني ده شوغنا هاد بروح للدرسان وويه بس بدل يدي ترى عين حسينو دنيا دي منانتي أتكوي ذي طابني ما كم هشيد ذي يجبو لبعدين شركة واحد كوي ذي لحين شركة مجلس ظروفها أتكاديو تنتو واحد كبر إسا دروس كارن نايد إيو علم كاده صونا أو تمان بما إن ظروفها هذه وحياة علم فربان بدك في دي سنة صوت كبران إسا عدد إيك بدك كبران إسا ويا رجني ما تكبران إسا يجاب عشر عادية تكسية ظروفها أتكاديو تنتو واحد كبر إسا دروس كارن نايد إيو علم كاده صونا هذا فير وناجيو ترى كده قفلة يهاي سيان تهذا اللود دين وهدان ما تتهدد دو إما كهدان ما تتهدد دو دعنا تهدي ويددين تهي موقت مركا هدان فيرو واناقيو درجادو قفلية هاي سيان تهذا اللود دين دادك إيمو هو ديو لما فقوح كاددن قفت ميرل مو يي كيسيقا نندير رو ليق بدان نتاعد شاي دادكو بادو هايستان ودادك إنو ديما كدادك إنو فكر كأي بدن كوغا عميسين واحا هايستان منك جيسي دير دور ويان موقت waxay moodiyaan in wax dilad dilad dilo dhig badanna taasho ko ay waa geesi baa oranayna moqti laakiin geesinimadii deed dulqaadkii baa soo galay deeqsinimadii baa soo galay wanaagii baa soo galay sharaftii baa soo galay samunnaantii baa soo galayse waxay fara badan baa deegeesi lagu noqdaa ee geesi dhigo khaliya tama dadku ha taleel guusha kama helo dar aleen seexde damciyahan yeero dadko jiifa soo jeed قف وحدوني دم عليه قف وحديد كره نقو وانا نقطه هذا قف مرك قار نوض شقيس نو انا يس انا شقينت يا قف وحدوني دم على قف وحديد كره نقو افرتا ضروره دروست انو دغنيو دلعدي كسو نقو ددك وها او دورون تريس يا قبيل نمو نينك دورت قرن نمو ددك وها او دورون نين دلكيس امني اون دورسن غيركي ديقها الهي إيمانك أو دورون والله بدلقات كنا تغسلني ما كل رنتها هي دوانا قدران كيو كم تجين تبع عدة أفتبول واد ذهب أو سمر كواد دور سيد الدين تنقطري ما سيد درج تنا كاس كوجب جبيس مساس ماي إيه وات هيدا وضيالو حلا سو قاري كنت يجيب جبي دي برنامج كنا برنامج كه وحتى توصل ولا سعتاش عشان دي ستار تي في حرنتي سكوا بعدين مجال الهرجيسة أنت هنا برنامج كه بحر دوانا haddii aan chaanis ku siiyo halkan ayay ka jiclaan lahayd inaad ka salaanto amba uga mahadceliso mahadcelinta hortaan kala horeysiye horta waxaan mahadcelinaya dhamaan in baahda Star TV iyo inmada kamaramaanada iyo adigoo daadihi barnaamijka asma iyo cid kasto de waxaan ku wada barnaamijkeena ka qacan geysata baahintiisa iyo bulsho gaarsiintiisaba halkana de salaanta horta shakhsi qoraa horta salaamayne ee horta bulshada Soomaa waxaan salaaminaa cid kasto afka Soomaaliga ku hadasha iyo intii muuqeynaya magacayga intii muuqeyay magacayga garanaysan salaamaya waxay daawadayaal halkan mar walba waxaan uga mahadceliyaa kamaramaanada ku hawlan markasta inay soo gudbiyaan barnaamijkan quruxda badan inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida ani Yardwaan Eid Halawle iyo dhamaan barbaarta Star TV waxaan idinkaga tageynaa sida ayu amaanalla